walaalaha magaalada Kismaayo jooga waxaan leeyahay Kismaayo magaalo Soomaaliyeed oo macnalaho magaalooyinka dalkan ugu fiican ayay kamid tahay ceeb iyo cilad ay gaar ah leedahay oo Kismaayo wax la yiraahdo xun ma jiraan walaalaha xamar iyo meelaha kale isaga yimidana waxaan leenahay wali hadaad isu timaadeen tashada israaca si aad la fahmi karo isu raaca ra'yina la imaada waa idin kala doodayna ra'yi lama imaan kartiin ma lihin isuma tagi kartiin ma lihin lama aadi karo diyaaradaha laga xiro garoonka lagama degi karo lagama dhoofi karo ma lihin dib kale iyo cilad kale iyo ceeb kale ma qabno wax la fahmi karo ummadda Soomaaliyeed u sheegi karno sidii nimankii idin ka mid ahaa shalay ee la yimid wax la fahmi karo ee na fahamsiiyay aan ka aqbalnay war wax la imaada oo na fahamsiiya waa idin kala doodayna annaga waxa aan qabno ra'yiga aan qabna war reer magaal warqadu ku yaal waa qoran yahay xeerka doorashada ku yaal xeerka xisbiyadu ku yaal dastuurka intii la ansixiyo ku yaal waa qoran yihiin ra'yiga aan qabno ee dawladnimada waxaan ka qabna meeshaas aan ku sheegnay dawladaan nahay haddaad wax ka diidan tahay inkastoo qaar idin ka mid shalay aqbaleen oo doodii baarlamaan ka qayb galeen qaarkiin xildhibaanna yihiin qaarkiin ra'yiga ay baarlamaan ka jeediyeen lagu daray kuwa kale ka sii horeeyay lagu daray annaga ummadda Soomaaliyeed meel ka soo joogto waxaan rabaa inaan u sheego aniga iyo intaan odag u ah wixii ummadda aan ka ballan qaadnaan ku taaganahay shalay wixii waa sameeynaynaa aan dhahno yaan rabnaa inaan sameeyno wax ka zaa'ida ma wadano wax ka naaqisana ma rabno wixii aan ka inaan waxa aan ummadda ka ballan qaadnay maba ka wada gaari karno laakiin niyad samaan wixii aan gaari karnay inaan sameynaan rabnaa waxa kalena muxuu ahay bari ayaa la sameyn doonaa cidii maantaas mas'uuliyadda noo qabato noo joogta ayaa sameyn doonto siyaasadda loo dhan yahay marka waa midaas in loo dhamaado oo wada jirno isla wada fahamno dhaxdeeda aan ku tartanno xayndaabka dawladnimada banaankiisa siyaasad naga ma jirto siyaasadoo dhan waxay naga jirtaa xayndaabka dawladnimada dhaxdiisa naga jirtaa aan soo gallo xayndaabka dawladnimada dhaxdiisa aan ka hadalno mas'uuliyiinta ummadda mas'uuliyadda u haayana inay mas'uuliyaddii dawladnimada ahaayeen inta ka baxaan ay xayndaabka banaankiisa ka raadiyaan darajo kale idama mas'uuliyaddu meel mustawa hoose mid dhexe mid sare meeshay doontaa aad idama qabato mas'uuliyiin walaalaha Kismaayo jooga waxaa kamid ah qaar mas'uuliyiin oo xil dawlad ummaddu ay u dhiibatay ummadda Soomaaliyeed mid loo doortay mid loo magac mid xilalay haya qaarkood xilkaas dawladnimo waay dawladnimada dhaxdeeda inuu ku hadlo oo ku doodo oo ku waxay u leeyahay xildhibaan hadduu yahay baarlamaan uu leeyahay meeshaas ka jirtaa siyaasad meeshaas ka jirtaa banaanka baarlamaanka kama jirto dowlad goboleed hadduu yahay dawladdiisa iyo nidaamkiisa ka jirtaa iyo NCC platform la yiraahdo oo golaha wada tashiga qaranka la yiraahdo ka jirtaa banaanka dawladnimada tala kama jirto wax macnaa iyo cod macnaa la oo sameeynayo nin dawladdi ka tirsan oo banaankeeda ka qaylinayana ma jirtaan qaba ragga kale soo haray war siyaasadii aan nidaamino institutions aan ka dhigno xisbiyeyaasha adigoo xisbi hebel ah adigoo hebel ah anigoo Xasan Sheekh ah waxa iiga macna badan oo codkaygu ku dhowyay anoo xisbi hebel ah institution hebel ah haddaan baan muxuu ahay mas'uuliyad aan markaas xil gaar aanan hayn mar kale gabagabadii iyo gunaanadka booliiska Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waxaan leeyahay hambalyo hawshiini qurxooneed halkaana waa ka muuqataa xaruntana xarumihiinana waa ka muuqataa dalkana waa ka muuqataa aad joogtaan meel walba aad iyo aad ayaan idinku hambalyaynayaa wax badan oo meeshaana lagu tusay dadweynaha Soomaaliyeed in badan oo kamid ah ma oga ama hal baabuuro meel cararaya arkaan ama askari jidka taagan ay arkaan laakiin waxa dhan oo la isku soo xiray ma arkaan iyo waxa muxuu ahay dambiyada hoos u dhacay iyo karaamiska hoos u dhacay iyo dilka iyo maxaan ku raadaay dhaca hoos u dhacay waa laga arkaa dariiqadii ka muuqata kafeteriyooyinka ka muuqata meelaha iyo hoteelada meel walba nolosha ka muuqata laakiin waa sidaas mar kale hambalyo guuleysta waxaan sanadka dambe meeshaan imaal ka sii fiican ayaan rajaynaynaa aad iyo aad u mahadsantihiin wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh